haddii aad rabto inaad si fudud u samayso photo album adigoo adeegsanaya MS PowerPoint, waxaad tagaysaa menu-ga kore taabka ay Insert ku qoran tahay, kadibna waxaad dooranaysaa option-kan ay photo album ku qoran tahay. Kadib panel-ka ku soo baxaya waxaad ka dooranaysaa button-kan ay ku qoran tahay File Disk. Kadib waxaa ku soo kacaya window aad ka dooranayso sawirada aad rabto inaad album ka samayso. Dhammaan sawirada aad rabto ayaad soo dooranaysaa, kadibna Insert ayaad leedahay. Insert markaad tiraahdo, haddii aad rabto layout-ka sawirada inaad wax ka beddesho, waxaad ka bedeli kartaa drop-down-kan ay picture layout ku hor qoran tahay. Aniga sidiis ayaan ku dhaafayaa. Kadibna waxaad leedahay create. Create markaad tiraahdo photo album ayuu kaaga sameynayaa sawiradii aad soo dooratay.